kulanti wanaagsan daawadayaal war shabakada wararka suldaanka tv kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay soomaaliya qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn maamulka galmudug oo ka badbaaday afgambi halisa qorqor oo afyi xasgari gaaray haddii hubka caabud waaq lagu qabtay gacanta uu geli lahaa meeshii loo waday maxaa dhici lahaa dabagal aynu ku samayno qorsho socday oo fashilmay laguna doonayo in lagu qaarijiyo madaxweynaha galmudug axmed qoorqoor laguna afgembiyo xitaa haddii la qaariji waayo ayaan kula wadaagaya wararkeenna kale waxaa ka mid a muuse biixiyo wararku sheegayaan inuu yidhi axmed cusmaaciil samatar iyo hilaacba ha ku soo biiraan kulmi carada biixi iyo sidoo kale midowgii kulmiye waa wadani iyo sidoo kale maxamuud xaashi axmed cusmaaciil samatar oo loo wado madaxweyne ku-xigeenka somalilan inuu u tartamo iyo sidoo kale qorshaha muuse uu damacsan yahay ayaan sidoo kale faahfaahi doonaa wararkeenna kale waxa ugu waaweyn cali guudlaawo xuseen oo jalalaqsi uga dhawaaqay go'aan ku wajahan maamulkiisa iyo dowladda dhexe ee soomaaliya fariinta uu diray guudlaawe ayaan sidoo kale kuu soo gudbi doonaa iyo jabhadda faano oo qarka u saaran inay xafiiska ka saaraan abiy axmed ciidan ka badan 15,000 oo amxaaradu ay leedahay oo marqura ay tababar u soo xireen iyo hub loogu qaybiyey xero ku taalla gobolka amxaarad warbixin xasaasiya oo ku saabsan arrintan ayaan sidoo kale eegi doonaa qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonaa qaybtan daawadayaal gaarsiiya saaxiibada soomaaliyeed oo sheergareeya muuqaalkan meel fog gaarsiiya hadduu alla qadaro soo dhowaada qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdikaariy qoorqoor ayaa afyi xaas ka badbaaday siday quburo ku sugan galmudug ay nala wadaageen waxaa lagu samayn rabaa afgembi halisa qoorqoor ayaana lasoo warinayaa hubkii caabud waaq lagu qabtay in isaga loola dan lahaa oo keliya qorshahuna uu ahaa in la geeyo magaalooyinka waaweyn oo xitaa magaalada cadaado ay ku jirtay maadaama saami weyn uu ku lahaa hubkan xildhibaan reer cadaada oo saabir lagu magacaabo axmed qoorqoor wuxuu ka badbaaday afyi xaas ayuu geli rabay laakiin wuxuu alle u soo diray reer caabud waaq oo ka badbaadiyey sidaas ayuu yidhi shaqsi nala wadaaga macluumaadkan siday muujinaya warbixinada soo baxay qorshahan oo ahaa qorsho xooggan muddona laga soo shaqaynayay ayaa u muuqanaya mid loogu tala galay in madaxweynaha galmudug lagu carqaladeeyo lagula dagaalamo lagu afgembiyo xitaa lagu qaarijiyo isku day ah arrintaasi ma ahayn arrin fudud waxayse ahayd arrin laga hortegay oo hadda u muuqanaysa in waxaa jiray sida xogtu sheegayso koox dowladda soomaaliya ay wax ka ogeyd oo hubkan ugu tala galay inay galmudug markay soo geliyaan loo diyaariyo ciidamo gaara oo isugu jira maleeshiya beeleed iyo ciidan dowladeed oo lagu biirinayo si ay u hoggaamiyaan la geeyo magaalooyinka waaweyn sida magaalada gaalkacyo dhuusamareeb gurceel iyo cadaado qorshuhuna uu ahaa in goob walba oo madaxweynaha galmudug uu taageero ka heli karo in laga carqaladayo arrintan waxaa ka shaqaynaya rag isugu jira xildhibaano ganacsato iyo sidoo kale rag siyaasiyiin kala oo iyaguna reer galmuduga dhammaantoodna waxay ku heshiiyeen in axmed qoorqoor la dhaafsiyo kursigan galmudug xitaa in lagu dayo in awood looga saara kursiga haddii hubkaas uu gacmaha u geli lahaa dadkii loo waday weeyaan oo loogu tala galay inay ku dagaalamaan 10,000 oo qori ku dhowaad iyo 10,000 oo wiil ku dhowaad galmudug haddii ay soo galaan waa loo baqaa qoorqoor waana sababta uu uga badbaaday afgembigan ay qorsheen kooxdan isku raran taas ayaa ka dhigan in isku dayadii ay sameeyeen iyo sidoo kale go'aanadii ay doonayeen inay ku carqaladayaan reer caabud waaq ee afka u dhigteen iyagoo guud ahaanba meesha ka saaray rajadii iyo rabitaankii kooxdaas ay muujinayeen inay galmudug kula dagaalamaan arrinta hubka weli xiisad ayaa ka taagan xiisad weliba aad u weyn taasoo u muuqanaysa
إن أي جيران إسكو دايا حوغن أو صورة قل كدقاية إن قدباداس إيا قرشاها ساي نقدان عليس آدوين سيدا أي موجينا يان ورر إيا وربحينا صوباحاية واقا أحمد قورقور وفهم سنا أرهنتان وحانا الدربة ديبا أو قادة تلابوين واوين أو إسكو جيرا دعوة إن لا دعوية لونو قد بمرايكن كقرامة مدوبي يورب إيا سيدو كلا دلالك واوين التاجر أرمها الصومالي أول قدر لقديكو كوحهاس ولبا يكو قريهين شقده هوب كان لوو وضي وشيت كلاقلها أجنده يسا يسودو كله أركتيه كله ووين تاسو لوو أركو إن أي إهيد ميدا يقو تلاقلين إن أي كولا دقالمان أحمد قرقور ويحكو سوكورنا ديبان كفا فاهيد دونا دينا عكله مدحوينها سومالي لان موسى بيحي عبد أيي وراكو الشيغيان إنو يري قدومي حسبك هلاع أحمد عسماعيل سمتر وحان كبيرنا يا حسبك كلمي رن تاصل لوغة جواب ايو مركي عرية محمود حانشا يكون مدوبين ودني وراكو وحي الشيغيان إن أحمد عسماعيل سمتر لغو بيرنا يا ودني سي مركاسي لو يرادو وحان لقن عنا يا رير أوضل أو وحو كمن نقونا يا مشارحين تأوتر تامي مدحوين كو حغانك سوماليلان كرسيغا او هادا كو فاديا سيلعي ايانا وراكو شريغيان ان قرشوه او يهي ان لسارو ننكا لغو مغا عابو احمد عسماعيل سمتر تاس ايانا قوان وين او سوراقال كدقايا ان لنا عيدان اي ساران كرسيغان احمد عسماعيل سمتر او شالاي كو صولابتاي مغالا ده هرقيس اي عاسمة ده سوماليلان ايا يري waa cusub ayaa bari doona waan boodi doona oo talaabo weyn ayaan qaadi doona waxaan xooji doona dhowr qodob oo muhiim ah taasoo u leeyahay in ay jiraan isku dayo xoogan iyo aragtiyo waaweyn oo Axmed Ismaaciil uu kula soo laabtay magaalada Hargeys warbixinadu waxay intaas ku darayaan in soo laabashada Axmed Ismaaciil ay muujinayso إن أو جيري كرو إسكو داي موسو بيحيو كو قنعين أيو حي صدان ما دام محمود حانشي إيا سيدو كالة عبد الرحمن عرق أي مدوبين كون مدوبين عراق تيدان إيا أجندهان كو صابسان سيدي أي أنو قولها يين مدحوين إيا سيدو كالة مدحوين كو حيجين كل ميا تاس أيا لو أركا إن أو كعراري موسو أبو كعرون أي دون أيان إنو كو مشقوليو dadka reer Soomaaliland arintaas ayaa loo arkaa mid uu arko rajo iyo sidoo kale qorsho gaar ah yadana wixii ku soo kordha daawadayaal waan idin soo gudbin doonaa dhanka kale warar kale ayaa ku soo kordhay safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo booqasho ku tagay xerooyinka ciidanka iyo sidoo kale goobii lagu la dagaalamay kooxda Al-Shabaab war gaar oo hadda lagu baahiyay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu sheegay in ra'iisul wasaaraha uu kuur galay xaalad iyo sidoo kale guud ahaanba oo booqasho ku sameeyay goobii laga saaray Al-Shabaab waxana safarkan ku welinayay hoggaamiyaha Jubaland Axmed Oobi deegaanka Buule Haaji ee gobolka Jubada Hoose ayayna kula kulmeen ra'iisul wasaaraha oo bogaadiyay sida nafurnimada ee ciidamada Soomaaliyeed ay argagixisada uga xoreeyeen dalka ayaa ku dhawaaqay in dawladdu ay siinayso abaalmarin lacageed oo la gudunsiinayo ciidamada Barjeex ee ku jibiya qawaarijta deegaanka Jubaland waad ku cibaadaysateen maxay yeelay waxaad layseen kuwi uu suubanuhu nafaray in la laayo oo la burburiyo waxaad ka farxiseen muslimiinta waxaad rubada gooyseen qawaarijti ay umada Soomaaliyeed nacbaayeen dawladda Soomaaliya waxa ka go'an in qawaarijta dalka laga xoreeyo la tirtiro in badan oo kamida dalka waa laga xaqay oo kamitaay Buule Haaji Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in guushan ay ka marqaati kacayso tayada iyo awoodda ciidamada Soomaaliyeed iyo dadaalka dawladdu ay ku bixinayso dibu diskooda isagoo xusay muhiimadda ay leedahay garab istaaga
وضع الشقين تشعب كالصوماليات اي كو ادن عيدا مدى الدولة دونا اي ديغان دا مركاسي لحوريي جي دونتو ادي جيدا اساسيغا دولة دا الصومالية او كدولة ايسا ان قرمت يا جرجار دك دك لجر سيو بلشدة كنول ديغان دا لغا حوري قواريشت ايا وحا هيا دا مارين تا مصيبوين كقرنك اي صدم جار سيسي راشين سقال بقول او قويس او كنول ديغان كبولة حاجي تاسو قيبكا قرشها صفركا ريزلو سارة اي جبلان وفتيغ الريزلو سارة واحا كاميدا وسيرو كاترسن حكومة دا هير فدرال اي هير دولود قبلات حل دبانو تلياش عيدما دا حوغا بوليسكا هوين متلا اي اولولاها هوي او هيلي قرنكا او غارسي عيدنكا صهاي دان شنكون سدح بقول اي افرتان او سيغو جرتا بسكو تمر اي كلون ايا لغو يري وركا لغو باهيي بقى ريزول وزارة الصومالية علي قول لو انتان آدين ورقا نكاله كصة أبسان الرماها الصومالية جبهة دفانه أمحارد وكدق اللهم قدها دالكي توبية ايا قرق أصاران إن حفيز كي كصاران ريزول وزارة توبية عيدان آن كيرين شن إيا طبان كون ايا مرقورة تببار لوسو حري خوب ايا لوغو قيبي حركو تالة قبل كأمحارد warbixin xasaasi ayaa ka soo baxay ciidankaas ayaa la soo wareenayaa inay yihiin ciidamo xoogan oo loogu talagalay in lagu la dagaalamo guud ahaanba maamulka abi iyo sidoo kale dawladda Itoobiya taas ayaa ka dhigan inay jiraan isku dayo waaweyn oo suuragal ka dhigaya sidii arintaas loo xoojin lahaa lama oga xiisada amxaarada iyo sidoo kale dawladda federaalka meshay ku dabay doonto ugu dabaynta Cali Guudlaw Hussein hoggaamiyaha Hirshabeel ayaa ku dhawaaqay go'aano maamulkiisa iyo dawladda dhexaba ku saabsan bal codkiisa markii hore aynu eegno Guudlaw soo dhawaynta aan loo kala heerin oo shalay iyo xalay iyo maanta aad u taagneedeen waxa leeyahay umada ku nool degmada Jalalaqsi iyo maamulkeeda oo gudoomiyaha degmada u horeeyo waxaan la waa mahadsantiina wanaagga soo bisay Ilaahay idinka abaalmariyo runtii waxaan garaa inaad tiin dad dowladnimo rabo dad horumar rabo dad wanaag ka go'an yahay inaad tiin aan qiraahe waa mahadsantihiin xaqiiqdi waan dareemi karaa daruufaha ka jira deegaanka oo ama aad ku sheegteen shirib ama aad ku sheegteen si talaa iyo hadal aad ku sheegteen intaba waa dareemi karnaa waa dadka iyo deegaankii aan mas-uuliyadda u haynay xaaladaha ka jira waan ognahay waa ka cudur daarahaya inaanan mar hore idin imaanin waxaan nala dheeraaday dib u xoreyntii waaga deegaamo badan oo cadowga uu dul saaran yahay ayaa jiro sidaasaan idinkaga soo dib dhacnay waa ka cudur daaranayaa haddaan u soo noqdo qodobada dhowrka ahood ka hadasheen haddii ay tahay horumarkii iyo hadday tahay dib u heshiisiintii iyo hadday tahay dib u xoreyntii intaba diyaar ayaan u nahay dalkan haddaan nabadiisa laga shaqayn wax horumar oo imaan kara ma jiree sidaad u go'aansateen ee aad isugu duubantiin inaad isugu duubnaatiin ayaan idinka mashaariicda aan wadna maanta ee aan ugu talagalna dadka degmada Jalalaqsi waxaa ka mid kow ka ah maamulki degmada xafiiskoodi a kowka ah waxaa laba ka ah hoolkii communityga uu ku shiraayay oo bulshada isugu imaaleheeday daneed uga tasho laheeday waxaa ka mid a saldhiggii booliska waxaa ka mid ah nalalkii cadceeda maadaama magaaladu ay weyn tahay waxna ku xiraayeen nalal kaloo dheeryaho fara badanna waa loo wadaa waxaa kaloo wadnaa isgool xanaanada caruurtaana waa wadnaa arrinta aad sheegteen arrinta aad sheegteen ee buundada iyo wadooyinka magaalada intabana waa loo howlgalaa waddaday ku soo jiraan buundada waxaa gabagabowday buundadii buulo gurto oo nimanka cadow waajibiyeen waa dhammaatay hawsheedii la bilaabaa buundo cusub haddii lay raalli ka noqdo midda Jalalaqna sidoo kale intood ayaan uga howlgelaynaa wadooyinkiiyaa burbursan guud ahaan kaabayaasha baaba'ay ee muddada cadow uu joogay halkan oo wax horumar ah maalin ku soo kordhiyay nimanka cadow waa 17 sano 16 sano ay dul joogeen baaba'ay insha allah haddii lay raalli ka noqdo
والله دمان إن ما ركتي أدي بلو وده هول قليان كشغي دون هدي لا يرالك نوض وعكمي ده سوق نورتين هوا بابا سلاه دي ما الله دايعترا هداي حوله تاي إيه هداي تاي سوق حوله يا متكي أمد كوجن عسيسي دما والله وده هلا يا هدا أتسان نبت قليه ده أوحق جيسين سيد أنا دولة نمد أوجان ستين وعم بلال إنا ديو كنا هرومان دك دك أدقارتين أنا قرأ أنا وعيد لك ليرنا دي لا يرالك نوض runtu wa kuma santiin inaad ku dhireteen dawladnimada ee cada weeshala iska dul qaadeen maanta aad go'aansateen inaad dawladdiina la shaqeysiin waa idin ku amaanaya midna waa rabaa inaad idin cadeeyo nin facebook wax ku qoraayo wuxuu ku soo kordhay dadkaan ayna jirin yaan dhig damba loo dhigin nimba maalik nimba maalinaara laga xisaabtami doonaa nin maliba wuxuu ku soo kordhiyay dadka iyo deegaanka maalina ku xisaabtami doonaa hadii la raali ka noqdo مشاريع الإيمان إذا دولة النمذة يكون إيمان إذا شرعية دين الدولة النمذة هي شرعية دين مشاريع الدرس عطاه أنا كوكيل وحنا نوقع ده كان كل أمة ده كل نور دك مذا جلالكسي ما ملك دك مذا وجودهم ينور غير أور ريا أنا كوكيل نجاي شرعية داس أري أنا شغالين إيشو وحنا حد الأمن إنسان وحد جيسان بلال وحاء ina anaga goona mashariic farabadano ay umadu ku faraxdo anaguna inaan keenna rajaynayna dadka facebook wax ku qoraayna waxaan leenahay nimba waxa uu soo rabdijiyay la arki doonaa hadii la raali ka naqdee facebook waxaad ku keentiin aan arkayna anaguna waxaan qabnaa la arki doonaa bulshadana qof iyo cod ay tagee maalinkaas facebook waxa ku qori jiray allee ugu doortaa la yiraahdo anaguna waxaan qabnaa anagu la doortaa dhii doonaa hadii la raali ka naqdee aadi aad aad u mahadsantihiin guud ahaan umadu ku nool hirshabeelle waa u mahad celinayaa gaar ahaan degmada aan ku suganahay ee Jalalaqsiida noogu soo dhaweeyseen oo u maasantii oo ku maasantiin bulshada qaybeed kala duwan oo arki doona baahiyaha dhiman wixii noo qabsoomay iyo wixii la rabo in la qabtana waa ka tashanayna fikirkiina iyo taladiina muhiim noo ah waana dhageysanayna waana ku shaqeynayna hadii la raali ka noqdo